daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan halkani waa kanaalka xogta geeska oo aad kala socotaan warar iyo warbixin xaqiiqada ku salaysan waa mar kale iyo muuqaal kale cajiiba waxaanu idiin soo koobi doonaa shakhsiyadda uu leeyahay Barkhad Jaamac Batuun oo u sharaxan xildhibaan golaha wakiilada Somaliland kuna hamiya gudoomiyaha golaha wakiilada kani waa Barkhad Batuun oo ku laba dibleeyay doodaha kuwii ay gibladaystareen waana afayeenka guud ee xisbiga wadani waana ninka ay sida weyn u aaminsan yihiin dhammaan madaxda xisbiga wadani iyadoo aan la kala reebahayn waana ninka aan mucaaradna ku lahayn isla xisbigaas sidoo kale waa ninka ay u barooranayaan isla xisbiyada kale ee ka soo horjeeda xisbiga wadanina waa xisbiga ugu weyn mucaaradka Soomaaliland Barkhad Batuun waa afayeenka guud ee xisbiga wadani waxa uu sidoo kale dood kaga adkaaday afayeenka xisbiga kulmiye oo ay isku gibleeyeen isla markaasina iskaga hortageen dood ka dhacday TV-ga MMTV waana Barkhad oo si cad u sheegay inuu ka soo jeedo beelaha laga tirada badan yahay Somaliland ku nool sidoo kale waa Barkhad oo bartay sharciga iyo garsooranimada taasi oo kaga horumaray siyaasiyiinta dhigiisa ah ee xisbiyada kale afayeenada u ah sidoo kale waa Barkhad oo isu sharaxay xildhibaan golaha wakiilada kadib inta uusan gaarin gudoomiyaha golaha wakiilada waxa uu sheegay inuu hami sare leeyahay isla markaasina uu rabo inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada intaasna uga sii gudbo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maadaama uu tijaabinayo hankiisa madaxweynenimo iyo hogaamintiisa cad sidoo kale waa Barkhad oo ku tusay jacaylka uu Somaliland u hayay iyo Somaliland darnimadiisa sidoo kale waa Barkhad oo dhaliila xukuumadda iyo xisbiga talada haya isla markaasina u saxa dhaliilaha ay leeyihiin waxaana dhacday in marar badan lagu dabagalo arrimahaas isla markaasina lagu jirdilo inta gurigiisa loogu tago waana Barkhad oo laga sheekinayay awoodiisa aqooneed waana ninka haysta 2 master iyo 1 degree oo garsoorka ah waana nin garyaqaan oo shaqo heli kara balse ka doortay uu qarankiisa u qabanayo waxa kala weyn hagaajinta dalkiisa iyo dadkiisa iyo ku hagaajinta tubta wanaagsan waxa uu doonayaa inuu suuliyo dhammaan qabyaaladda waxa uu rabaa han weyn waxa uu leeyahay hanka ay leeyihiin dad wax bedeli kara isla markaasina dal ku hadeyn kara tubta toosan oo u jeexi kara meel ay dadka dambe maraan dhalinyaraduna ku hiran doonto gooraha dambe soo socda jiilka dambena ka faa'iideysan doona wadada uu jeexo isla markaasina ka suuli doonaan qabyaaladda iyo qurunka intii hore ku halakowday daawadayaal intaas waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii wax ka bara taariikhda Barkhad Batuun oo aanu ku caawinaynay walaalkeena musharaxa oo cod ka raba dadka reer Somaliland iyo magaalada Hargeysa haddaba subscribe noo saar like na saar siina share garaa haddii aad awooddo fiidiyowgan si uu u gaaro dad badan like saar like waa muhiim